caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saartay safarkii dhawaan Mareykanka ay ku tageen waqtigii sare ee uu hoggaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa wasaafadkan lagu sheegay in martiqaadkani uu markhaati u ahaa awoodda qiyamka dimuqraadiga ah ee Soomaaliland iyo sii wadida qaabaynta caalamiga ah ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga dhinacyada badan leh ee ay Soomaaliland la yeelanayso dunida. Booqashadan oo ahayd tii ugu horreysay ee martiqaad rasmi ah ay dowladda Mareykanku ugu fidiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa noqonaysa meeshii ugu sarreysay ee uu gaaro xiriirka labada dal ee Soomaaliland iyo Mareykanka 30 sannadood ee u dambeeyey, taasoo ka dambeysay shaqaale aqalka Kongareska Mareykanka ka tirsan oo booqasho xaqiiqa raadin ah ku tegay Soomaaliland bishii December ee sannadkii hore. Sida lagu sheegay warmurtiyeedkan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibaddu, wafdiga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku wehelanayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ganacsato iyo aqoonyahana ayaa waxa ay kulamo rasmi ah la yeesheen saraakiil ka tirsan maamulka madaxweyne Biden, xubno ka tirsan Kongareska Mareykanka, saraakiil sarsare oo qaramada midoobay ka socda hay-adaha maaliyadda ee Mareykanka, mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha tacliinta, iyaga oo gorfeeyay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta labada dal ee Soomaaliland iyo Mareykanka. Waxaa kale oo warmurtiyeedkan lagu sheegay in fariinta ugu weyn ee ujeedada safarka madaxweynuhu ay ahayd mid cad, sida laga arkayo khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyey madasha ah fikirka dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida ee heritage oo martigelisay wafdiga madaxweyne Biixi, iyada oo madaxweynuhu madasha ka cadeeyey in xasiloonida iyo aaminaadda Soomaaliland ay kaga muuqatay caqabadaha ku gadaaman ee gobolka Geeska Afrika iyo dalalka jaarka ah ay tahay hubantida ay Soomaaliland ku aamini karaan dalalka ay xiriirka la samaynayso ee ay qiyamka guud wadaagaan. Intii ay wafdiga madaxweynaha ee waday shaqooyinka iyo kulamada aan nasashada lahayna, isla markaasna ay halkaasi ku sugnaayeen, waxaa fariintaas mid la mid ah la gaarsiiyey mas-uuliyiinka kala socda wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, golaha ammaanka qaranka Mareykanka, iyo wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka, taasoo aasaas u ahayd lagagana wada hadlay arrimo ku saabsan iskaashiga Soomaaliland iyo Mareykanka, ka wada shaqaynta amuuraha amniga, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha, iyo maamul wanaagga. Waxaa kale oo war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah lagu sheegay in intii uu madaxweyne Biixi ku sugnaa Washington DC uu hadal ka jeediyey xarunta jaamacadda caanka ah ee daraasaadka arrimaha Afrika ee George Washington, halkaasoo uu madaxweynuhu si qoto dheer ugaga hadlay siyaasadda Soomaaliland iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa kale oo wafdigu la kulmay mas-uuliyiin ka socda Bankiga Adduunka iyo Maxadka Washington Institute for Near East Policy si looga wada hadlo dhinacyada iskaashiga iyo taageerada loona la farguro waxa ay Soomaaliland qabsatay ee bogaadinta mudan iyo waxa laga taageeri karo. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale Mareykanka kula kulmay jaaliyadda firfircoon ee reer Soomaaliland ee ku nool dalka Mareykanka iyo ururada ka shaqeeya qadiyadda gooni isutaaga ee ay ka midka yihiin Somaliland Professionalist Association of America oo loo soo gaabiyo SLPA iyo International Champions of the Somaliland Cause. Waxaa kale oo uu wafdigu kula kulmay munaasabadda jaaliyadda Soomaaliland Tiber Nagy oo ahaa kaaliyihii hore ee arrimaha Afrika ee xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka, iyo Michael Rubin oo ah aqoonyahan ka tirsan macadka American Enterprise Institute si Soomaaliland looga taageero qadiyadda raadinta aqoonsiga caalamiga ah. Warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee safarka madaxweynaha ayaa lagu soo gabagabeeyey in socdaalka rasmiga ah ee wafdiga madaxweyne Biixi kaga soo laabtay dalka Mareykanku uu dadka reer Soomaaliland iyo cidda kale ee Soomaaliland taageertaba uu u noqday ammaan iyo rajo, iyada oo markii uu madaxweynuhu 26-kii bishan March ku soo noqday caasimadda, caruur, ciroole, rag iyo dumarba loo soo dhaweeyey si ballaaran oo dadweynaha magaalada Hargeysa si ay taageero ugu muujiyaan guulaha ay Soomaaliland gaadhay, iyo madaxweynahooda oo fagaarayaal caalami ah kaga garnaqsaday aqoonsiga ay xaqa u leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Isagoo Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bulshadiisa kal iyo laabta u soo dhaweysay ugu bushaareeyey in guulaha Soomaaliland Mareykanka kala soo laabtay ay ka mid yihiin labadii hindisa sharci ee golayaasha sharci dejinta Mareykanka ay u gudbiyeen xubno ka tirsan Kongareska Mareykanka, kuwaas oo midi ahaa xiriirka iyo iskaashiga dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliland, ka kalena ahaa in Mareykanku Soomaaliland u aqoonsado dal ka tirsan dalalka dunida, ayaa lagu soo gabagabeeyey warbixintiyeedka ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland booqashadii rasmiga ahayd ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayay kaga soo laabteen dalka Mareykanka.